waxaan ku bilaabaynaa ila tahay aayadaha quraanka markaana shirkeena ayaan wada furan doonaa bismillaahir rahmaanir rahiim qul huwallaahu ahad allaahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad magacaygu waxa ilaahay xasan muuse duuda waad ku mahadsantihiin imaanshada aad imaadeen maanta intaanan shirkeena hore u sii gelin waxaan jeclaan lahaa inaan saaxiibadayda ajnabiga la joogo inaan laba kalmadood ku iraahdo luqadda ingiriiska si ay noo fahmaan sidaan u wadno barnaamijkeena maanta. Good evening. Hello, my name is Hassan Usman, known as Hassan Musa Dude. First of all, I'd like to thank you all for coming. Yes, this is our program, and I will be the first person to start introducing what Somali Economic is about and what it does. Sayed Ali Shira will be next, and he will be talking about the opportunities and business in Somalia. Then we will have Nauman Khalid, who will talk about the Somali Middle East trade relations. And last but not least would be Firdaus Ali, that will talk about women in business, particularly in Somalia. Somali Economic Forum, waxa uu yahay iyo waxa uu taagan yahay. Runtii waa urur madax banaan, and waa urur isku taagay inuu hormariyo ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Mid ku samayn karno waa inuu isku taago, inuu isku keeno ganacsatada, aqoonyahanada, siyaasiyiinta ama maamulka si loo xaliyo dhibaatooyinka dhaqaale ee markaa taagan. Waxaa kaloo isku taagay inuu hormariyo ganacsiga, taana waa mid aan insha Allah ku falanqayn doono bejiska dambe ee soo socda. Runtii fikraddan Somali Economic Forum waa mid muddo soo jirtay, waxaan ay bilaabatay howlgalka ururka uu bilowday November 2010. Waxaan ogaanay inay jirto baahi weyn oo loo qabo organization sida iyadoo kale ah, kaasoo qaban doona shaqooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin research development. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah sameyno research developmentiga ugu weyn Soomaaliya. Waan hadhow toomid aan iyadana ka hadli doono. Ahamiyadda laga lahaa runtii taa ayay ahayd inaan noqono dad isku taaga inay wax taraan ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsiga Soomaaliya caamatan. Lafdhabarta organizationka waa sidatan, ama organization structureka waxaan leenahay chairman, board of advisors oo la taliyaal ah ka madax banaan ururka, managing directors, communication and marketing manager Shuwa Sharmaki oo maanta nala jooga, operations manager iyo finance manager intaba. Waa sida lagu yaqaano organization kasta oo jira dhismihiisa. Haddaba haddii aad doonaysid runtii waqtigan xaaliga inaad Soomaaliya wax ka ogaatid, markay noqoto dhinaca dhaqaalaha way yar tahay wixii macluumaad aad heli karto. Waa la socotaan, waxaan u maleynayaa in inta badan loo eego maadaama uu yahay Soomaaliya waddan in burbura muddada uu kasoo jiray, inay runtii taa yareysay in la helo ama access loo yeesho. Marka waxaan isku dayaynay inaan marka hore ururino wixii hadda jira. Waxaan helay economic indicators la gacan runtii aad u yar oo aanan saa u sii badnayn, ay ka mid yihiin kobaca dhaqaalaha ama GDP-ga sida lagu xisaabo measurement-igiisa. Hadda waxaa lagu sheegaa sanadkii ugu dambeeyey 2010 inuu ahaa 5,896,000,000 oo doolarka Mareykanka ah. GDP per capita waxaa lagu sheegaa inuu yahay 600 sanadkiiba shakhsiyaadka soo gala isku celcelis, GDP official exchange rate kuna inuu yahay 2,372,000,000 doolarka Mareykanka ah. CPI-ga ama sicir bararka ilaa hadda ma hayno wax ku saabsan wax figure ah ama data laga diyaariyey. Sidoo kale shaqo la'aanta unemployment rate-ka
waxa soo gala wadanka oo ah imports ka iyaduna runtii ma jiraan aan helnay exports kan iyaduna ma hayno sidoo kale budgetka iyo investmentiga oo ah maalgelinta lagu sameeyo shirkadaha ha ahaato in xafiisyo loo sameeyo ama in mishiinadooda lagu habeeyo lagu casriyeeyo intaba balse waxaan ognahay exchange rate-ka oo maanta hadda maraya 30,000 على دولار مركي الله فيري دولار كان مركي هالكا وحاكي قران كرنا دي بات باهيد الجستا اللو باهاني هاي إن وجير أور أم أورغانيزيشن سو سارة ديتا جوبتا أه صحنا أه إن شاء الله وانا دو وانا ميد أن دوني نينان قارنو هدو إلهي رادو مركي وام هاي وحقابتك سومالي إكنوميك فورم aan sidan hore idin ku sheegay waxaan doonaynaa inaan buuxino gaabka jira oo aan door weyn ka ciyaarno diyaarintii aan diyaarin lahayn aan wax ka diyaarin lahayn GDP-ga wax soo saarka dalka qiimaha iyo badeecadaha oo CPI-ga haday aan ka soo hadlay sidoo kale GNP-ga iyo inaan sidan hore u sheegay ba aan sameyno Research Development Center ka ugu weyn Soomaaliya haddii Ilaahay yiraahdo hadda waqtigan xaaliga waxaan ku leenahay xafiisyo laba meelood oo ah London iyo Bosaaso waxaan rajaynaynaa insha Allah process-keedana hadda uu socdo inaanu mid kale ka furno Muqdisho labada sano ee soo socota waxaan doonaynaa inaanu xafiisyo ku yeelano magaalooyinka muhiimka ah sida Djibouti Nairobi iyo Hargeysa intaba Addis Ababa إن شاء الله روح الله يعبا إنا إيضان أن قارنو مركا قول كيغو واكا مدادة لو ساسعة هدو إلهي رادو طبعا Research Development Center وحيابا هو قبان دونا وحاكمي ده إنو دياري قرال جوب تا ومدو وقو خريسا أي تهي Economic Report كا تاو حانو حيكي دونا قرال كو سابسا إزغارسين تا أما Telecommunication كا telecommunications, finance, agriculture, transportation, iyo retail sectors ka intaba aan u diyaarino haddii Ilaahay raado quarterly iyo annually intaba sandahan iyo saddex biloodkiiba report-kii ugu horeeyay wuxuu soo bixi doonaa haddii Ilaahay raado 19ka bisha March wuxuu noqon doonaa telecommunication ka mid ku saabsan arinta kale aan doonayno inaan sameyno aan holgelinayno haddii Ilaahay raaxo laga bilaabo samarkan waxa weey inaan qabano shirar laba shir oo waaweyn haddii Ilaahay raado midka ugu horeysa waxaan doonaynaa inaan sameyno samarkan hadda soo socda haddii Ilaahay raado midna waxaan sameyn doonaa waqtigan winterka taasi oo ah meeshii ay ku kulmi lahaayeen sida aan hore u sheegay ganacsatadii aqoonyahannadii maamulka siyaasiyiinta intaba halka oo looga wada hadli doono dhibaatooyinka dhaqaale ee marka taagan iyo carqaladaha aan oran karno marka way hor taagan yihiin kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya ama businessyada Soomaalida meel ay ahaadaanba waxaanu leenahay wada shaqeyn aan la yeelanay jaamacadaha Soomaaliya jooga iyo kuwa dibaddaba insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan taana aan sii xoojino maxaa yeelay markii laga hadlayo economic data waa laf dhabarkii lagu gaari lahaa waa weyi kaliya lagu gaari karo data sax la helo lana helo dad matqaana awood u leh inay diyaariyaan waxaan kaloon la leenahay wada shaqeyn shirkadaha waaweyn ee Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ah doonaya inay Soomaaliya intaba ka howlgalaan haddii Ilaahay yiraahdo dabcan waxaan kaloon wada shaqeyn la leenahay kambaniyada yaryar ama SMEs kale yiraahdo waxaan ognahay inay cadadkoodu uu yahay lagu qiyaaso 95% adduunka meel kasta shirkad ka yar markii la fiiriyo cadad ee doorka percentage-ka 95% inta ay yihiin inta badan dadku waxayna weydiiyaan yaa idin maalgeliya waan ognahay organization shirada tihiin waxaan baa samaysaa markii yaa idin maalgeliya runtii Somali Economic Forum sidaan liin sheegayba waa mid madax banaan wuxuu ka madax banaan yahay maalgelinta waa mid isaga ismaalgeliya faa'iidadana dabcan dakhligana wuxuu naga soo galaa shaqooyinka aan qabano waan ka madax banaanahay sidaan sheegay dowladaha iyo organizationada caalamka intaba marka faa'iidada
iyo muhiimada uu leeyahay waxaan u maleynayaa in badan hadda waan ka soo hadlay balse ma aha mid intan lagu soo koobi karo waxaan si jeclaan lahaa inaan waxyaabo yar yar ka taabto taa waxaa ka mid ah in runtii aan doonayno waji cusub oo quruxsan in adduunka uu ka helo Soomaaliya marka ay noqoto dhinaca dhaqaalaha ama wax soo saarka in la helo macluumaad joogto ah isla markaana sax ah taasi oo fududeynaysa inay soo jiidato dadka maalgeliya wadamada ee ajnabiga ah loo yaqaan foreign direct investmentka waxaan doonaynaa taa insha allah inaan ku guuleysano iyo inaan sameyno cilmi baaris ama wixii ah research development ama ha ahaadaan marketing research aan u sameyno shirkadaha Soomaalida iyo cid walba runtii daneynaysa Soomaaliya inay wax ka qabsato marka waa faa'iidooyinka kuwanaan hadda sheegay waa faa'iidooyinka laga heli doono ururka waxaan doonaynaa insha allah inuu ilaahay inoo fududeeyo waxaan ku fikiraynaa inuu ilaahay rajaynaynaa inuu ilaahay inoo fududeeyo mustaqbalka waad mahadsantihiin mahadsanid waxaa igu xigi doona Saciid Cabdishire oo ka hadli doona dhaqaalaha Soomaaliya iyo opportunitieska awala waa idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka waxaan sidoo kale mahadnaqayaa dhalinyarada isu taagtay mashruucan quruxda badan taariikhda Soomaalida inuu seenu koognahay markasta ummadeenu ay laalaatanto dadka soo toosiya waa dhalinyarada marka waa wax laga filayay waa kumaasan yihiin waxa la weydiiyey su'aal culus oo ah Soomaaliya waxay taagan tahay crossroads goys labi koy la tasaro dagaal sokeeya wax ka badan 16 dib u heshiisiin dagaal oogayaal qabaliyad xag jir diimeed burcad badeed tirooyin fara badan ayaa Soomaaliya haystay koy la tagsan la soo dhaafay abaaro qaxootiyo waxaan kacay where do we go from here ma labaad cimrigeena intaanu harta baxayno ku jiraynaa waxaan mise waxaa jirta waddo kale oo furan marka fikirka waxaan aad u jeclaystaa anigu koy la tagsan la soo dhaafay inta badan ma jirin meelo laga hadlayo wax dadka qulubtooda soo jiita colaado iyo abaaro iyo dib iyo qax iyo dagaal iyo dil iyo siyaasad qallafsan oo qalloocan baa laga hadlayay marka in la helo forum laga hadlo mustaqbalka dalka rajo ah iftiina qubax soo baxaya wax lagu farxo markaad fiirisid deytadu soo qaatay ama lidigeeda soo qaatay marka la fiiriyo liiska wadamada feelgaroobay waxaynu ahayn wadanka ugu horreeya 172 wadan ayaa loo sameeyay inta kisa inay ugu liidanin marka la fiiriyo development index commissioner ibrahim governance indexka waxaanu nahay wadanka ugu liita ayaynaa waliba the last 3 years ugu sii liidanay corruption perception ka waxaanu nahay wadanka ugu liita caalamka waxaan kala oodan hadaa si fiiris allah musta'aan inaad ka sii lixiyo doonimay marka objective keenu wuxuu noqonayaa sidee u bedelnaa sawirkan ugu bedelnaa midka qurux badan given iyada waxaanu dhibaatay jiraan misana marka fiirisid world bank data ay soo saartay maalgelinta lagu sameeyay Soomaaliya si toos ah ayay sare ugu socotay wadarkaysa inta san dhacin financial crisis-ka inay aad u socotay oo financial crisis ka hor 140 bilyan oo dollar ayay ahayd foreign direct investment ee galay Soomaaliya because of financial crisis-kii hoos u dhacday 2008 misana waxa muuqata inay soo kabanayso marka given waxa soo dhibaato ah oo jira misana dhinaca kale waxaad arkaysaa in horumar iyo rajo ay ka jirto Soomaaliya haddaynu fiirino sektorada kala duwan oo chance kale opportunity-ga leh xoolaha nool waxaa la yiraahdaa meesha Soomaalidu ay population ka Afrika ka tahay 100% hal misana 100% kontan geelo ku nool Afrika wuxuu ku nool yahay Soomaaliya waa nimco Ilaahay na siiyay ariga iyo saasoo kale idaha 100% waxay ku nool yihiin Soomaaliya marka laga hadlayo xoolaha nool 100% bay GDP-ga marka laga reebo lacagaha xawaaladahana halka arsiga soo gala Soomaaliya 100% wuxuu ka yimaadaa xoolaha nool 2010-kii 4.2 million neef baa la dhoofiyay head 100 ilaa 100 million baa la qiyaasiyay inay ahayd lacagta kasoo xarootay laakiin weli intaan waa basic industry-ga marka la rabo in opportunity-gu waxay ku jirtaa meesha hoose in hadda meeshaynu neefkii oo iswata dhoofinayno in la helo meelo baxjaro xoolihii lagu qalo si markaas by product-ii kasoo baxaysa xoolaha loo process gareeyo hilib diyaarsan loo process gareeyo yacni value addition in la sameeyo waxa halkaasi hadda waxay ku jirtaa mustaqbalka potentialka ugu weyn oo intaan hore cimrigeenu oo dhan baynu kusoo jirnay Soomaaliya inaynu ari doon saarno marka levelka inay ku gudubno levelka kale mustaqbalka meesha investment ugu fiican ku jiri doonto waa meeshaas
كلونك وحين كده بدنا نصدق كوني صدق بقى الحبتين وتهاي إله هنا إله لي هذا وأنا كوني استا مرك الله في ريو ميلها وكلونك وقف في عردوك وكله ليه وهي ربط الماء وحباس الصومالية هدين لقى هذا sustainable يعني إنه قال كلونك حد أعرف كلهم يسرين سنة كوحين صو صار كنا صدق بقول كله عم تكتم هذا وحال قياس 10,000 صو صار مرك بوتنشيال كوتشرتا وانه قياس كنا ولما كلونك كله الصومالية وكلون قيمة هذا سرية مرك الله في ريو كله ملك له لكن opportunity waxa ku jirtaa in la sameeyo warshado kalluumeysi oo process kareeyo kalluunki oo iyagoo diyaarsan markaas added value si loo iibgeeyo adduunka meesha hadda hadii aynu kalluun dhoofin lagu dhoofiyo magaca wadan kale Cumaan ama Imaaraadka ama Yemen lagu dhoofiyo hadduu roo process ka dhaca Soomaaliya hawaaladu waxay ka mid yihiin sectorada waaweyn Soomaaliya laakiin marka la fiiriyo caalamka drop aanay 2019kii global committee siru waxa 440 bilyan Soomaalida waxa la qiyaasay from 1 to 1.7 billion baa la qiyaasay waa fiican tahay laakiin challenges far badan baa hortaagan central bank ee xamle regulate gareeyay ma jiro ganacsatada Soomaalida xawaaladaha Soomaalida mar mar qoran toor noqon waxaan waxa ka hadlaya data aan ka soo urriyay research aan ku sameeyay inta badan qaabka uu shaqeeyaan question waa weyn baa hortaagan business model ka Soomaalida waxa ka khaldan laakiin opportunity kama kala fiiriyo hadda xawaaladaha Soomaalidu waxay joogan level kula tartamaan xawaaladaha kale oo globalka way xarumo ka furtaan wadamo kale inside ka iyo outside ka wadanka baa ay opportunity fiican ku leeyihiin sectorka kale oo Soomaaliya ay dhawaale sare u kacayay waa telecomka oo investmentiga la galiyay dhowr sano u dambeeyay ay gaaras ilaa 400 milyan sanad 10 ay ka jiraan company oo telefoono more than 2 million qof ay haystaan hadda handset iyo 2 million oo internet users ah laakiin opportunities ku limit male hadda in remittance uga hadday bilaabatay in lagu xawilo mobile phone wax lagu xawilo laakiin marka la fiiriyo in expansion sameeyna waa marketka Soomaaliya shell waxa la yiraahdo xayawaan ku nool badda shell ku hadii marka xayawaan ku weynaado weyna shell ka bedesha hadii kale waa dhimanayaan Soomaaliya marketkeedu maximum growth buulay hadda waxa joogan maximum growth kiba joogan waayo number handset hadda si loo helo nin baan weydiinay yani number waqti ay ku qaadato suuqaynta iyo lacagta ay ku bixiyaan si ay u helaan one more qof oo ah handset u baahan number waa farq weyn baa u dhaxay marka hadda oo markay ay gudbi lahaayeen wadamada neighbor ee deriska oo telecommunication sector code uu san develop gareysneen manufacturing ka sagashani koobii wixii ka horeeyay dagaalka sokeeyay warshado badan bay lahayd Soomaaliya laakiin 2019 hadda fiirso laftigeed wax badan baa soo laabtay cabitaanka kalluunka warshado soo saara saamuunta biyaha ma rajo xumin inkastoo waagi hore waxayna ka burburay ay ka badnaayeen Coca-Cola waxaan soo qaatay warshada waa laga furay Hargeysa oo la lahaa waxa ku baxday more than 10 million US dollar oo dhabahantii aad loo amaanay iyo warqada warshada laas qoray ayaa ka soo qaatay waxyaabaha kale oo hadda industry kale oo hadda boominka Soomaaliya waxa kamid higher education oo dhabahantii marka aad fiirisid cash flow god aan la yaabaysid arkaysid wali in potential fiican leeyahay ilaa sodon higher education institutions baad ka furay Soomaaliya caafimaadka clinics iyo private hospitals leisure industry hadda hotel badan baa ka soo baxay Soomaaliya kambariyada oo diyaaradaha dhismaha wixii la xiriira cuntada waxa kale hadda ku soo badanaya Soomaaliya specialist industries engineering consulting and training security iyo waxyaabo la mid ah ayaa ku soo badanaya water marka fursaduhu wali waa badan yihiin waxa la yiri qurbahana wax yar ka dhacay inkastoo aynu nahay 1 milyan lana yiraahdo dadka Soomaalidu waa dad halabuur leh oo ku fiican ganacsiga laakiin wali farq weyn baa u dhaxay Soomaalida ku nool qurb galbeedka iyo Soomaalida ku nool Afrika meesha ku nool Soomaalida ku nool Afrika waliba wadamada emerging economies ganacsigoodu uu diversified yahay uu successful yahay dadkeena ku nool westiga wali shaqalaanteena waa sareysa ganacsiyadeena bilaawnaana waa ganacsiyo inta badan micro ad yar small business laakiin fursadaha jira wali waa badan yihiin marka la fiiriyo inta sa ku soo gabagabeynaya mid ka mid ah waxyaabaha aan aaminsanahay inay muhiimad weyn leedahay organization kan marka aan bilaabay inaan qoro buugga u horeeyay furaha ganacsiga labadii ku waxaan bilaabay 97 fikrada inaan buug qoray ugu dhalatay wixii ugu weynaa ugu dhaliyeena waxay ahayd Soomaaliya dayteedooda dhan waa estimation GNP GNP waa estimation inflation waa estimation wax kastoo aad dadka weydiisay aan la meesay daa in English I started writing my first book in 1997 and what one of the things that make me write the book is whatever you ask any data related to Somalia is an estimation there's no data and in business if you wanted to make an investment decision you need sound data to make that decision what how much the budget is about what is the income how many people are there what is the trend what kind of business are there? Unless you have those data it will be difficult to make a sound business decision marka waa factis baahida loo qabo in la helo institution or real data whatever basic ah waxa dhawta data di loo beddelo opportunities why
maanta waxaan ku noolahay caalam xuduudihii politikalka ay sii baaba'ayaan xuduudo dhaqaale samaysmayaan. Cidda kale oo ka faa'iidaysan karta xuduudaha dhaqaalahana waa cid samaysa environmental. Nucmaan waa investment banka, wuxuu u shaqeeyaa nin mudane kasoo shaqeeyay investment banks kala duwan, ku kala yaala Kuwait, Imaaraadka, New York iyo London intaba. Marka waxaan leeyahay Nucmaan kusoo dhawo, welcome Nucmaan. Okay, hello everybody. Firstly, thank you very much to Hassan to inviting me to speak today. I just want to quickly start off giving a brief background about myself and my involvement with SEF. So, I mean, basically I'm working at UBS Investment Bank at the moment in finance strategy. Done a lot of work in the Gulf, specifically in Kuwait and in UAE, relating to feasibility studies and financial analysis of that sort. So, you know, when Hassan initially talked to me about the work that Somali Economic Forum are doing, I was very, very impressed and you know, in terms of touching on some of the points which Saeed mentioned about in terms of the data and the statistical analysis, I think you know, this endeavor, it's really like a first thing that I've seen from coming out of Somalia in terms of, you know, actually somebody looking towards trying to get these validations and trying to make sure that the business investment and the business, you know, drive can be there and can be achieved. So I think most of the slides have covered, you know, some kind of statistical information with regards to GDP and the key indicators as well. However, I want to reach, you know, one key point and, you know, just to really emphasize what I'm really trying to say. So on the earlier slide, I think you saw that Somalia's GDP was around 6 billion, approaching 6 billion, and GDP per capita was around $600. Okay, now this statistic is provided by the CIA, and that's the Central Intelligence Agency in US. However, the Central Bank of Somalia reckons the actual GDP per capita is $300 per capita. So now, you know, who do you go right. With? Yeah, who's right? I mean, there's a difference is actually half. You know, so I mean, the problem that is there from Somalian perspective, it's like, you know, when the government wants financial aid, when the government wants to do a strategic partnership in business with the Gulf or with the, you know, neighboring countries, which figure do they quote and how do they back up these statistics? So this is a very important point, and it's very a lot of emphasis needs to be done on this so that these estimates can be actually validated and be put into some kind of a validation. Okay, so I just want to talk about actual relationships with Somalia and the Gulf states and, you know, the Arab states as well. A bit more emphasis on this. Now Somalia, you know, historically has had a lot of good relations with Arab states, and better relations, in my opinion, than the African states and African neighboring states. A lot of countries in North Africa associate and affiliate themselves with Arab states, and they have done so for a number of years. For example, like examples are like Egypt, obviously Sudan as well, and then when you go further west as well. However, actually Somalia joined the Arab League of Nations in 1974, and it was the first African state to do so. So that really kind of emphasized, you know, its relationships and its ties with the Gulf states. So some of the most important products and industries that have developed in these trade relationships have been really agricultural. So the main products have been, for example, sugar, rice, wheat, flour, and cooking oils, and then more recently moving on to more industrial things like cars and also oil as well, diesel oil specifically. So also Somalia has had a traditional export of livestock and also fruits, specifically bananas. Well, that is also added a lot to their GDP.
The main customers in the Gulf region are Saudi Arabia, Yemen, and UAE. Saudi Arabia and Yemen are very closely geographically, very close geographically, and then UAE as well. So as I mentioned before, you know, Somalia joined the League of Arab Arab States in 1974. There's also Somalia is a member of the Council of the Arab Arab Economic Unity. And also the activities include coordination and measures leading to the formation of customs union among Arab states. So this leads to a very interesting point, and one thing that, you know, from my analysis and my research, I really want to kind of emphasize on. And there's some business model that Somalia, you know, can take away and really try to build upon. The structure of companies and corporations within Somalia, it's very privately owned. So it's family owned, and you know, businesses are the big businesses are owned by the large family groups across all industries. In the Middle East and the Gulf, you'll find this is also the same. A lot of large families own the businesses, and they own, you know, private sectors and industries and across all the different regions. However, the difference in the Gulf, and especially if we look at countries like Kuwait and we look at UAE, is that they've put a lot of emphasis towards more public ownership of the companies in terms of part ownership of companies by the public sector and listing them on the stock exchange, things like that. So these are really, you know, drivers that Somalia can benefit from and enhance from. And obviously with that statistical validation, with that more, you know, more research and development being put into the country, they can really benefit from these business developments. Actually, development of the national, you know, the financial development nationally. So that's a very good, you know, very good mission statement and a very good approach that they've taken. That's where I can leave you. Thank you very much. أنا بلاركم كسودة وينا يا فردوسة، فردوسة علي أو كهذي دونتا، إن woman in business، دمر كائي أو هي كنعسي للصومالي، سلو. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Fardosa Ali, and I'm very honoured to have been invited to attend this essential conference. Today, I'll be discussing the importance of female contribution to an economy. With women overpopulating men, undoubtedly they play a vital role in every economy, and especially in those countries where there is a higher female population. As you may all be aware, Somalia is one of these countries, as more than half of its population are women. There are many reasons as to why this is, but the main reason being the civil war. The decrease in men in Somalia has meant that a lot of women in Somalia have started to work, and now Somalia has a 34% female workforce. However, if we now compare this to Somali women living in one of the most business-orientated cities, London, we find that the figures are dramatically different. Now, you may think that there are more Somali women in London working because of all the employment opportunities available here. But shockingly, according to the National Office of Statistics, more than 85% of Somali women living in London do not work. How is this possible? How can anybody explain how a war-torn country has a higher working female workforce than one of the most economically developed cities in the world? The answer is simple, and is found in the Somali tradition and culture of women being encouraged to focus on getting married and raising a family. Somalia has always seen women as housewives. However, the civil war has meant that a lot of women living in Somalia are forced to work because they have lost their breadwinner to the war, and the women have now found themselves to be the sole breadwinners of their families. Whereas women in cities such as London are not faced with these challenges. They are encouraged to study, as education has always been of great importance to the Somali people, regardless of gender. But then, they are then told to be the best housewives that they can be. It's absurd that women who have been educated to degree and postgraduate levels never utilize these qualifications simply because they're following a tradition and way of life that is no longer followed by the people who set them. So it's simple. What's the solution?
It's important that these educated and skilled women are encouraged to continue their path into employment and be more than a homemaker, because what's the point of having a £30,000 degree if you never use it? The only way that these changes will come about is if the whole Somali community acknowledges the importance of women in an economy and encourages women to prosper in the business world. And then we can expect to regularly walk into a hospital, bank, top 100 FTSE companies, and find Somali women working there. Figures have shown that those Somali women who are encouraged to work find themselves running successful businesses, and it's this movement away from tradition that now there are more Somali women running their own businesses than Somali men. But it has to be remembered that less than 20% of Somali women fall into the working force category. Imagine what could be expected if there were more Somali women in the working labour force. We'd probably find that they would rapidly catch up to other ethnicities. This is because the majority of Somali women have the requisite foundation required for most jobs, and they are usually educated to a high standard. Now the focus must be on encouraging them to find work that they will excel at. Thank you very much for your time, and I hope you enjoy the rest of the conference. Oh.